السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا ودا الكسور دا ودا قدبة دا ورقة وقدر كورونا هذا هنو قلات كدا وطان تي في قسو مالا نيوز قدوميا وقلها شعب كوا وحافيس كي سكوقا بلاي دنجيرا هشينا وفري دون دالك سوماليا ميدوغ أفريكا يا شاقيد ديغان دا إمامنا الشاوين كجرا معلول بحسن مدحوينها دالك تشبوتي مدنا إسماعيل عمر قيلا يا كلان لقاتي ديكيس دالك ننجر دا ودا القدبة دا سيو قدبة لميدها يتكو دا ودا انتا وركينا kulanti waxaan mar laba daawadeel ku soo dhawaada warkiyo faahfaahsan gudoomiyaha golaha shacabka oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha shiinaha oo fadhi doona dalka Soomaaliya warkaas waxaynu aan baqadiyo wariyaha Xasan Kaahiye gudoomiyaha golaha shacabka professor Jawaari wuxuu maanta kulan la yeeshay safiirka shiinaha u jooga Soomaaliya oo ay ku wada hadlayeen arrimo fara badan oo taabanaya dhinacyo badan oo ay ka mid tahay wada shaqaynta baarlamaanka maareeyay shiinaha ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed uu u baahan yahay baarlamaanku ay ka mid tahay isku xirka ay ka mid tahay isweydaarsiga dhaqanka iyo gudiyada waxay taasi aad uga hadleen isla markaasina maareeyay gudoomiyuhu wuxuu ma aragtay isha ku hayay doorashada ka socota kasoo 12 bisha dhici doonta ee China ee afayaan la soo dooranayo iyo isbeddelka siyaasadeed ka socda China iyo waxay ka hadleen oo kale taariikhda dhaqan ay labada dal wadaageen ugu dambeyntii markii la dhameystay wuxuu gudoomiyaha safiirku gudoonsiiyay gudoomiyaha baarlamaanka isagoo yani ma aha shaqsiyan inuu gudoomiyaha baarlamaanka gudoonsiiyey siinayo waxa weeye macnaheedu gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu masaraa wuxuu gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu masaraa golaha shacabka therefore hadiyad uu golaha shacabka siiyey oo ahay dariyaha lagu yaqaano shiinaha taariikhdii hore la sameyn jiray waqtigii Ming Dynasty iyo buu ka hadlaysa China ayuu gudoonsiiyey oo baarlamaanka midowga Afrika ayaa sheegay inay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay ka jiraan macluul baahsan isla markaasna la gaarsiin karin gargaar degdeg ah kulankan oo ahaa mid deeq raashin ah loogu wareejinayay dawladda Soomaaliya taasoo ay dawladda Soomaaliya kala wareegaysay gudoomiyaha midowga Afrika ayaa waxa goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka mas'uuliyiin ka saacadda howlgalka ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Faransiiska Mandera oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay wajahayaan macluul baahsan oo noloshooda saameyn ku yeelata I must mention that in addition to the drought induced suffering there is the high intensity insecurity where some significant population have been displaced, high food prices and trade disruption in many parts of the country. The insecurity caused by fundamentalist terror organization, the Al-Shabaab, continues to strain the humanitarian situation by restricting humanitarian access and forcibly recruiting mainly juveniles, forcing population to displace in search for safety and humanitarian assistance. Despite this security challenge, AMISOM is seized. Somalia's operational plan for rapidly scaling up ongoing interventions, as well as reprogramming existing resources
to address the ongoing and anticipated drought displacement crisis. Xogayaha joogtada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Maxamed Macallin oo deeqdan kala wareegay midowga Afrika ayaa sheegay in deeqdan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay. Marka anaga ka dowlad ahaan macna aad ayaan ugu faraxsanahay in oo doorka dowladda in ay qaadato in ay la shaqeyso markasta ay garab istaagto dadka saaxiibadeena oo markasta garabkeena taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ka dowlad ahaan marka Soomaaliya annagoo ka mahadcelinaynaa dhibaatadii macnaha dadkii gargaarkii macnaha noogu yimid dhibaatadii abaaraha marka ay dhacday. Haddana dowladda Soomaaliya waxaa xusid mudan sanadkii 2011 iyo hadda sanadkii 2016 waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Farqigu ugu weyn waxay tahay dad badan ayaa ku dhintay 2011 abaarihii, haddana dad macnaha yar ayay saameysay. Taasna marka maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah doorka dowladda, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo ganacsatayaasha ah, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, waxaa sabab u ah maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada is-agaasimay oo yacni gartay inay walaalahood macnaha ay caawiyaan markasta. Marka dadka Soomaalida ah oo isku xirmay qaybo kastoo dibadda gudaha markasta, dadka dhaqaalihii haystay oo soo gurmaday, ilaa hadda lacaga lasoo diraa maalin kasta, ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya lacag baa soo gaartay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena Soomaalida inay dadaalkaas sii wadaan, sababta waxay tahay weli abaarihii shalay usoo gurmanayeen maysan dhammaanin, welina waxaa taagan dhibaatadii. Inkastoo Ilaahay roob uu na siiyey, ilaaka roobka meel badan maysan wada gaarin, marka waxaa ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay dadaalkii shalay ay wadeen ay sii wadaan. Dadkan xaggan hadda nala joogana saaxiibadeenna waxaan leenaa markasta sidii aad noola shaqayn jirteen, waxaan ka rajaynaynaa in aad noola sii shaqaysaan. Annagana macnaha waxaa go'aan naga ah in dhibaatadan hal mar xal waara laga gaaro hadduu Ilaahay raado, aysan markastana soo laalaabanin. Marka intaasaan kusoo koobayaa, assalaamu calaykum. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay gobollada ay maamulaan Al-Shabaab ay qaybo ka yihiin dadka abaarta ay saameysay oo aan la gaarsiin karin wax gargaar ah. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Qaatumo Cali Khaliif Galeer iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaanka Gacandhoole oo ka dilaacay cudurka jadeecada, Cali Dhagtar ayaa warka noo baqaadaya. Deegaanka Gacandhoole ee gobolka Cayn waxaa gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Qaatumo State, Professor Cali Khaliif Galeer, oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Qaatumo Maxamuud Cabdullaahi Cali, wasiirro xildhibaano, maamulka golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waftigan waxaa ka mid ahaa bahda caafimaadka Buu Hoole. Sidoo kale waftigan waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir iyagoo maalmahan howlo caafimaad oo gurmada ka waday deegaanka ka dilaacay xanuunka jadeecada. Madaxweyne Galeer ayaa indhihiisa waxa uu ku soo arkay xaaladda adag ee ka taagan deegaan dhinaca waqooyi ka xiga Buu Hoole oo uu dhowaan ka dilaacay cudurka jadeecada. Waxa uu walaalka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Qaatumo State Maxamuud Cabdullaahi Caanoonoog, wasiirro xildhibaano, maamulka golaha deegaanka oo uga warbixiyay xaaladda ay deegaanka ka wadeen maamulka Qaatumo. Ugu dambeyntiina toro hito muslim kastaar la hadlayna marka war qof kasta oo dabiir leh dadkaas soo gaaro horey dadkaas la soo gaaro annagu dee waa si socnaa soo socnaa naf naguma harin laakiin waa inaad soo dadaashaan waa inaad dagaal tagtaan war qof walba waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo jawaabay ee dadkooda u soo jawaabay ee wax taraya ee dhaqtarku wuxuu marayaa maalinta saddexaad maanu nasan saanu u nimaan ordayna ilmaada hayaa tolo xigtooy hawsha laga soo qayb galo waa noo jeedaan fadhinooma harin aad baan idin salaamaynaa. Mahadleh gurbajoogta reer Qaatumo ee dadkooda u kacay ee waxaanan u qabanayno u soo diyaariyey ee u halgamaya ee u shaqaynaya ee irbadda lagu mudayay iyo bacda loo xidhayabay ku soo deeqay ee gurbajoogta abaan u mahadnaqaynaa. Insha allah waxaan leenahay ilaahay wax khayr haynu ku bedelo wax shukri hadda biyo waa noo keeneen carruurta nooga caqabteen bicihii roobka noo keeneen alxamdulilah rabbil caalamiin waa ka gudana anaguna dadkaasu baahidiisu biyo ma haysto baadna ma haysto waxay la cuni lahaa nafaqadiisa ahaana ma haysto waxuun garanaysaa dee wuxuu intaaga deganaada shan bilood bay imka marisaa muddada halkaa joogay reysa ummaddaa meesha isugu timiee reer Gacandhoole walaalahayna baahi unbaa meesha ka taala iyo cayd waxaa intaa raacda mabduuca ugu horeeya waa biyaha, ka labaad waa cuntada, ta saddexaad waa hoyga, ta afraad waa waxbarashada, ta kale waa dhakhtarka. Intaa midna meesha male waan loo baahan yahay. Dee idinkuna waad noogu
soconaysaa waad noogu timaadeen intaad leegtiin baa allah idinku guuleeyey allah idinku guuleeyey waxaan leenna dadkani waa dadkiinnii waa dadkii idinla dhashay waa dadkaad madaxda u ahaydeen sida laga soo sheekeeyey baahidooda baahida ilaahay baa keenay waxaas oo reer oo halkaa degan waa dadkii hodanka ahaa reer walba gurigiisa loo hoyan jiray waxaanan ahayn idiin sheegi mayno awooddayadu aad iyo aad bay u yar tahay waxaanu idinka hakranaynaana ma ay jirto arrintaa umbiyaha iyo dawadaas haddii laydinla soo gaadhay waxaanu islaa inaad raacsateen boco bal intiina meeshan deggan balliga gudihiisa deggan baca intay ka guuraan waxoogaa ka fogaadaan balliga bal boco ay dib waxugu dhistaan ilee waxay qurux badnaan lahayd iyadoo nolol caadiya idinkoo ku noolaanu idiin nimaadno oo xoolihiina idiin dhaqan yihiin oo nabad la haysto oo markaa dee kulley dadkan sooriye iyo gobonimoba waa lagu yaqiinay laakiin waqhtigeedii maaha abaarta xunay dhacdayna waa la soconnaa xoolihiina inay yaraadeen waa la soconnaa dadkuna xoolahaasay ku noolaayeen miyay magaalaba xoolahaynu ku noolayn waase iska fufi karaan xooluhu haddii ilaahay nimcaad siiyo waxaa laynooga baahan yahay innaka waa nabad hadda idinkoo soo wada qaxay oo xoolihiinnii iyo dhulkiinnii aad taqayneen ka yimi yaadan idin badda halka inaad degtaan haddaydan idinka oo dana idin wada badday aydan nabad hadda waadadaad istihiin ta islaamka iyo ta gaaladaba waxaa la yidhaahaa qofka deriskaaga ah jeclow wuxuu kaaga soo baahdana sii warba wixii laysa siinaya ha dambeeyeena warba la isnabadgeliye maamulka degmada maxaas ayaa kormeeray isbitaalka degmada maxaas warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena khaalid maxamed cismaan khaalid dilkacse gudoomiyaha maamulka degmada maxaas ee gobolka hiiraan muumin maxamed xalana ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada maxaas ee gobolka hiiraan ujeedka kormeerka gudoomiyaha ayaa ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladda guud ee isbitaalka qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya isbitaalkaasi iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladaha kala duwan ee bukaanada jiifa isbitaalka degmada maxaas ee gobolka hiiraan gudoomiyaha ayaa kormeeray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka degmada maxaas ee gobolka hiiraan isagoona mid mid u booqday bukaanada jiifa isbitaalkaasi isla markaana warbixino la xiriiro xaaladaha kala duwan ee bukaanada jiifa isbitaalka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka degmada maxaas ka dhagaysay dhakhaatiirta iyo holowdanada isbitaalka degmada maxaas doctor cabdulaahi macalin maxamed xalane oo ah agaasimaha isbitaalka ana dhakhtarka guud ee isbitaalka degmada maxaas ee gobolka hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay qaybaha ka kooban yahay isbitaalka bukaanada jiifa isbitaalka iyo weliba baahiyaha ka jira isbitaalka degmada maxaas ee gobolka hiiraan isbitaalkan waa isbitaal runtii la dhihi karo waa referral hospital ama isbitaal aad iyo aad u weyn sababtu maxay tahay 200 kilomitr square ayaa wax isbitaalku aysan maarata ku oolin oo keligii kaga yaala waxaad dareemi kartaan hadda degmada maxaas kolba ciddii taqaana way taqaanaa beledweyne isbitaal ugama sokeeyo isbitaalkan hadda maxaas isbitaalka waa beledweyne isbitaal waxaa ugu sokeysa haddana gurceel intana buulaa iyo jalaaqsii isbitaal oo dhanba malahaba hadda xitaa habeen hore dadna loo keenay waxaa laga keenay buulaa ayna laga keenay tarda iyo dhulkaasoo dhan runtii marka aan guud ahaan aan ka hadalna degmada ilaa iyo kontan iyo dhowr tuulo ayaa hoos timaada degmadan oo ummadaas halkaa ku nool ama dhulkaa baaxadda weyn la ku noolay wax isbitaalaho kaleeto aaga uguma yaalo waxaa isbitaalo ah asaga maalintii la furay hadda intii ka dhexaysa isbitaalku wuxuu qaabilay 9873 bukaan waa guud ahaan isbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn afarta qaybood waxay tahay qayb la yiraahdo ER ama emergency ama gargaarka degdega
وقفكم مركو الباب كسر قرأ حنون سيهاي حالة دي سلوج جاكرايو كده من قيبها كلو جدري وكو وحكاك وبينها قيبت على بعضه أه مهمة أد وين له أه أيضا أوبريشن تياتر أما سالا قلينك وحاكلو جبتو قيب كلاتو أو ليرادو فيميل وار أما قيبتها وينك أما دومركا وقيبت أفراد أيضا وحكاك وبينها قيب له impatienti ama male war aanu naqaana in qaybta ragga afarta qaybood oo waaweyn oo ka kooban yahay markii aanu soo dhaadacno dhanka shaqaalaha runta markaan ka hadalno isbitaalka baaxadaas leh waxa jirta shaqaala la'aan shortage of staff ayaa jira shaqaaluhu aad iyo aad buu ugu yar yahay wuxuu maxaa yeelay oo shaqaala yari keenay dad lama weynin laakiin waxa keentay dhaqaale yari sawta waxa waaye isbitaalku waxa waaye jiifkiisu waa lacag la'aan daawadu waa lacag la'aan surface-kiisu oo dhan waa lacag la'aan waxa yeelay dad community ah oo degmada maxaas u dhashay ayaa isbitaalka markii horeba qayb weyn ka qaatay oo dhisay ilaa ay haddana ayaga fangareeyo bukaanka jiifa hadda waa 8 bukaan ayaa jiifta hadirtaan حاجة داوة مركة لرادو قاد بينو قيرتها داوة الآن بميشة كجيرتا أولي وحانو هاي سنة وكالية داوة لرادو emergency kit قدوميها مامولك دقمدا محاسو يقوبل كيران مومن محمد حالاني أيها دانكي سوفا فاين كي بيحيو جاتو كرميركا سوكو تاكي اسبيتالك دقمدا محاسي وحيابي وكوسو هاركي اسبيتالكا أسوكو نبالان قادي كما مولوهان إن انتي كرانكو داي وحكا غبان دونان بايا كجري اسبيتالك دقمدا محاسي يقوبل كيران booqashadayna hadda waxa soo dejiyo maadaama isbitaalku hadda uu maalmaha uu gaab uu ku jiro dad bukaanana iyo la keenay hadda ay ka laabteen dhaqaatiirtii oo abaaqa fasax ku maqan awgeed dhaqaatiirta cusbeed oo la keenay qaabkii uu hawlgalanayay isbitaalku qaabka uu u shaqeynayo inaan xaaladdiisa u kuur galno qaabkaasna uu maalmay meel fiicanayna maraysaa waa aragtiin maasha Allah waayeen waxaan kale oo rabaa u mahadceliyo dadka qurbada joogta oo isbitaalkan wax ku bixiya oo hadda iyo waqtiga hore iyo waqtiga la joogantaga dhexaysa isku xilqaamay oo walaalahayna aadan ugu mahadcelinaya boqolkiiba boqol aniga naftaynuna hadda ka maamulhaan amba ka raami xaasadahan hadda ka hor haddaan gacan weyn hadan la dhaliilin hadda ka hor haddii la dhaliila hadda kadibna lama dhaliili doono waxbaan ku darsan doonaa inkastoona hadda aan ka aamusan Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse telefishinka caalamiga ah Soomaali News degmada Maxaas taageerayaasha xisbiga wadan ee Aracaday ayaa si miisaaban u soo dhaweeyay afayeenka qaarada Yurub ee xisbiga wadan ee khaasna Aadan Saleeban wakan waxa ay noqon baqadeeyay wariyaheena Cabdikariin Olol وقبر يا يا ووطني وقبر يا tagriyasha xisbiga wadan ee degmada Aracaday ee gobolka Suul ayaa saakaasi ballaaran oo miisaan lagu soo dhaweeyay afiyeenka qaarada Yurub ee xisbiga wadan ee Qasim Aadan Saleeban oo soo gaaray Aracaday waxaana soo diray ku mareen tagriyasha iyo masuuliyiinta xisbiga wadan ee degmada Aracaday ee bartamaha magaalada Aracaday kuwaas oo ka hadlay xafiisyada kala duwan ee xisbiga wadan ee ku leeyahay degmada Aracaday ee gobolka Suul jamaahirta soo dhaweeyay xisbiga wadani waxay si weyn uga hadleen oo jeedka iyo waxqabadka xisbiga wadani uu ka qaban doono gobolka Suul iyo guud ahaan deegaanadaasi soo wana gabagabadii halkaas ka hadlay afayeenka qaarada Yurub ee xisbiga wadani Qasim Aadan Saleeban oo ka warbixiyay socdaalkiisa iyo waxyaabaha xisbiga uu qaban doono gudoomiye afayeenka qaarada Yurub ee xisbiga wadani Qasim Aadan Saleeban haddii waxay doonaysaa nabadgelyo waxaanu ka shaqeynaa wixii xukuumadda siin kulmiye ka shaqeyn weeyay qaban weeyay ka gaabisay waxaanu ka shaqeynaa dadku inay gacmaha is qabsadaan inay walaalayeen waxa yihiin baan u bayaaminay waxa ay u socdaan iyo hadafkoodu inuu meel yahay baan u bayaaminay waa inala qaateen alxamdulillaah rabbil caalamiin maawlaana ay dadku waa isku dan waxaanu ku midoobay xisbiga wadani adiguna ku soo dhawo gudoomiye haddana waxaan ku dhawo ku soo go'aanku degmadu ama go'aanku waa qaraar yahay waxa doontaate laakiin waxa ku kaan bay garaynaysaan inaad tiraahdaan annaga codkana siiya annaga codkana siiya heerabeel baa siin doonaaye qolada la siiyaba ama wixii la siiyaba Aracaday waa Aracaday anka qarada yurban soo dhaweeyna oo ku soo dhaweeyna Qasim Aadan Saleeban waa degmada Aracaday annaguna waxaanu nahay dadka isbeddelka doonaya
dadweynaha dhalinyaro iyo uqaali iyo dhamaanba waa dadkan waa magaalada dhamaanteed xafiiska kana waynu keen doonaa ku soo dhawaada wasalaamu calaykum insha allah biidmillaahi alkariim waxaan rajaynaynaa reer cadeeye in xisbiga wadani lagu walaaloobo soomaaliland oo dhan gobolka degmada midna aan dagaal dambe iyo balaayo laga huriyo kulmiya ka huriya aanay dib uga ifin aad iyo aad baad waxaanahay inaynu ogaano waxqabadka kulmiye arcadeeye ayaa tusaale u ah nabadaynteeda kala qaybsanaanteeda laamigeeda burbursan taasaa tusaale dhaba u ah waxaynu u baahannahay nin nabadoona xisbi nabadoona deegaan nabadoona oo horumar iyo barwaaqo inoo wada aynu u baahannahay gobolka sool inaynu soo dhowayno afhayeenka qaaradda yurub ee xisbiga wadani qaasim aadan saleebaan aad ayaan u mahadsantihiin dhammaan reer sool annagoo hadda ku sugan degmadii arh cadeeye afhayeenka qaaradda yurub qaasin aadan saleebaan waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo dadkaagii shacabkaagii oo kuu diyaar oo midaysan oo wadaniya ku soo dhowow waxaan leeyahay waa nin miisaan leh waa nin sool iyo sanaagiicayn wax ka bedeli kara waa nin nabadda dhalin kara waa nin wixii xun xalliyi kara waa nin colada arh cadeeye taala dhammayn kara delegeeshinka noogu yimid magaalada arh cadeeye horta marka hore waa soo dhowaynayna afar iyo tobankiiyo boqolkaan ku soo dhowaynayna afar iyo tobankiiyo boqolkaan ku soo dhowaynayna we are believe me waana rumaysannahay waxaan doonaynaa wax kasta oo la qabanayo inaan wax idin kala qabanno diyaarna waa idiinna waxaynu ognahay waxqabadka kulmiya ninka doonaya ninkii doonaya waxqabadka kulmiye inuu ogaado ha ogaado arh cadeeye waxqabadkeeda halkaa ayaa tusaale u ah kuwii xilalka inoo hayay ee xukuumadda inoogu jiray waa kuwa qaban kari laa inay nabadeeyaan dadkoodii iyo deegaankoodii waxaan ka digayaa meel walbana uga digay qaabka lagu ololaynayo ee ah qaab jifaysan oo reeraysan oo ah siyaasadda kulmiye ee ku salaysan gebi ahaan inay kala qaybiso dalka guud ahaan markii ay intaa gashayna deegaamada sool sii kala qaybisay ilaa ay gaadhay inay degmooyinkii sii kala qaybiso qaar ka mida dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala degmada luuq ayaa ka codsanaya in la caawiyo warkan waxaa luuq inooga soo diray waryaheena cabdi weli yuusuf kaamka badbaado oo ka mida kaamamka ku yaala degmada luuq ee gobolka gedo islamarkaana ay ku nool yihiin dad aad u fara badan kuwaas oo isa ka soo barakacay baay iyo bokool oo ay saamaysay abaartii isdaba joogga ee ka jiray guud ahaanba dalka abuukar cali aadan iyo sidoo kale xaliima aadan mursal oo ka mid ah barakacyaasha ku nool kaamka badbaado ayaa ka warbixiyay xaaladooda guud iyadoo aysan jirin cid caawiso marka cudurka ku hayo oo hadda aad xanuunka aala ku hayo aad la jiiftid maxaa waay anaga ma ogi xanuun ilaahay la ii rididay ma wanay ku goofnaa korku waa ku bararay ee ilaahay og wax dhaktara ma meesha oo ku daryeelo oo caafimaadkaada u sheegatay xanuunkaada dhaktar farmashi madaaseedii isbitaalka madaaseedii irbadaha madaa wali dhowan walaa tana jiidda aanu kufeli male wiilkan ma joogo waa runta gabadhii isaga qabana umul waaye magan allahay ma dhihi karno eeb waaye nolol waa ihaad oo nololan rabnaa ajiisan bogobkana waxaamalo iyo habeeb maxamed muhtaar gobolka bogoola ukoyne gaaji oo nayta olaha kulroorn
ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kaamka maxamed cabdullaahi oo ka warbixiyay xaaladda guud ee kaamka badbaado. Waa barakaa waxay ku nool yihiin kaamkan badbaado, waxay kasoo barakaceen gobollo kala duwan, baayo bukool iyo gedo. Waa dad daruuftooda aad u adag tahay dhan walba, xagga macnaha biyaha, xagga hooyga, xagga waxbarashada, xagga cuntada, caafimaadkooda aad bay u liitaa. Dhan walba waa dad ka tabaalaysan, ilaa adiga 5 bilood 6 bilood waa dadka intooda badan abaaraha ka soo qaxay oo xoolaha ay ka dhammaadeen. Marka xaaladooda guud waa sida ayada. Marka hay-adaha samafalka iyo inta ay khusayso beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland, dhammaantood cidii macnaha dadkani muslimna oo wax garanayso oo Ilaahay wax garasiiyey, waa dad u baahan in la garab qabto. Cabdiwali Yuusuf Cabi, Soomaali News TV, Luuqganaale. Gudoomiyaha ururka naafada gobolka Saraar ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in hoos loo eego dadka naafada. Warkan waxaa inoo baqaaday wariyahan Faad Muuse. Daahir Jaamac Bile, gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Saraar oo maanta telefishinka caalamiga ee Soomaali News kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay looday xaqi ay ku lahaayeen ka naaf ahaan xukuumadda Soomaaliland. Dhanka kalena waxa uu Komishanka Qaranka Doorashooyinka Soomaaliland ugu baaqay inay naafada garab istaagaan, isla markaana ay goobahooda ugu geeyaan xilliga lagu jiro doorashada Soomaaliland, maadaama ay dadka qaar aanay awoodin inay tagaan goobta cod bixinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: halkan waxa aanu kula kulannay, aanu ka hadlaynaa baaq aan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo beesha caalamka. Waxaanu nahay dad naafa ah oo disabil ah oo ku nool gobolka Saraar, oo aan ka helin xag xukuumadeed iyo xag hay-adeed madax bannaan, midnaba aan waxba ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama uu waxqabad ku suntanaa in uu dadka uu wax u qabanayo, in aanu ka mid noqonno annagoo dhowr jeer baaq soo diray, baaq aanan wax jawaab helin. Ama dadkii xoolo ka baxeen aanu nahay, dadka naafada aanu nahay, dadka aan ka shaqayn, aan ku jirin haba yaraatee laamaha dowladda kama shaqayno, lagama qayb geliyo, oo shaqaale kama noqdaan dadka disabilka ah. Dadka disabilka ahina waa daab furan. Kuwii shalay gaarigu la dhacay wixii dhintay, Allah u naxariisto. Inta soo hadha waa naafo, subax walba waa lagu soo biiraa dadka naafada, qabrigana waa lagu biiraa. Marka waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada qaranka u soo socda inay hogaamiyaan. Buug siyaasadkood kuma jiro, 3 xisbiba waa nagay buugtooda, kuma jiraan dadka disabilka ah. Dadka naafada, maadaama aan dadka disabilka ah ku jirin asxaabta buug siyaasadkoodi, waxaanu leenahay dadka naafada ahi waa in ay midoobaan si ay ugu yeeshaan. Baan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanaynaa dadka wax loo qabanayo in lagu daro annagoo ugu mudan. Markii hore waxaanu nahay dad iyagu iskaaba, dugsi farsamada gacanta annagaa samaysanay, inkastoo aan dhaqaale badan aanan haysan. Waxaanu baran jiray darawalnimada, waxaanu baran jiray mishaaradda, waxaanu baran jiray harqaalayaasha sida dabarka loo tolo, waxaanu fahamsiin jiray oo hadafkayaga markii hore aan ururkan u aasaasnay uu ahaa in qofka naafada ay uu fahmo inuu noolaan karayo oo ay ku qaataan kaarkooda codayn. Inkastoo aanu anagu isku wacyigelino aanu qaadanay gobol ahaan, horena aanu qaadanay imikana aanu qaadanay, oo aanu waajibkii aanu xaqa ugu lahayn cod bixintayada aanu qaadanay. Baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli ay ka hadhay muddo yurun xilligii ay dhici lahayd doorashada la filayo inay dhawaantan ka dhacdo Soomaaliland sannada 2017-ka 13-ka bisha Noofambar. Faad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ee Soomaali News, magaalada Hargeysa. Qoys dan yar ah oo degan tuulada Halgan ee hoos tagta Balcad ayaa codsanaya in la caawiyo iyaga iyo carruurtooda. Warbixintan waxay noo dheereynay wariyahan Cabdiraxmaan Waabari. Tuulada Halgan oo hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, qoys halkaasi ku nool waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo xilligan haysta carruurta ay dhaleen. Laba ka mid ah gabdhaha ay dhaleen qoyskani ayaa kuwa naafa, isla markaana waxay sheegeen qoyskani in carruurtooda ay geeyeen isbitaalada ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Dhaqaatiirtana ay u xaqiijiyeen in aan wax loogu qaban karin xaaladooda caafimaad carruurtani Soomaaliya.
hooyo Maryan Maxamed oo dhashay labadan gabdhood oo naafada ah ayaa waxay ka warbixinaysaa markii hore dhibaatooyinka haysata waxa uu yahay Maryan waxa ilmaha aniga banaanka ku noqdeen oo jiisnaa banaanka dabeelay ku noqdeen waayo runta waqti oo siyaad dabixiyay laatan iyo afar sano ay jirtaa naftaan lix jir way nimca saalax iyo deeq saalax runta lix jir way qoftaan laatan iyo afar sano ay laatan iyo afar sano ay tikan nimca dhibaatadeeda nooga hadalba xaaladeeda caafimaad iyo siyaad kalsa iska caafimaad qabta ay lugahan diisiska ma ugu maahayne sidee tala caadi caadi u tahay anigana saan iska xanuunsanahay iska jiranahay caafimaadkayga ilaahay na soo caawiyay walaalaheena ayagana gacantood wax alaa soo qaado lambarka adooga laalagu soo xiriir karaa furaha shan waaye toban iyo todoba lixdan iyo sideed konton furaha shan toban iyo todoba lixdan iyo sideed konton Amina Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ehelada carruurtaasi naafada ah ayaa waxay ugu baaqday ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan xaaladooda caafimaad labadan gabdhood isla markaana ay u qaadaan dalka dibadiisa. Aniga magacayga ah Amina Cabdiqaadir waxaan ka hadlaa dhibka reerkan heesto nimco aad u dhib qabtaa marmar waxa ku soo boodo jiro oo khalal leh. Marka way kageysaa se u joogto way iska dhacee ma hadleyso qof dhibaatoonaay waaye caadi way ku dhacdaa mana hadleyso raashin fiicanna ma qaadan karto gabadhan yar ayadana lix jir waaye nimca laatlaati afar jir waaye hooyadooda waatane aabahooda ma joogo magaalkoo jiraa waa iska soo socdaa shaqo ma haayo dad oo beer falatay ahaa jireen hadda laakiin maamada beerahe waxay kusoo ka qaraabataa wixii muslimka soo siiyo galee fiiqtaal iyo waxyaalahaas ay aadaa marka adoogana wax shaqo oo haya malaha marka waxa muslimiintu waxa ku cusaneena inuu ilaahay wixii aad soo qaado ee siyaan anaga adareerka waxa usoo booqanay afgooyanka imaanay reerku wixii degan yihiin degmada Balcad marka anagana wixii ilaahay noo soo qaadiya u keenay muslimiintana waxa ku cusaneena wixii ilaahay aad soo qaado inay soo siyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya inta badan markay arkaan dhibaatooyinka haysta carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka waxay bilaabaan caawimaad ku aadan sidee u qayb qaadan lahaayeen xaaladooda caafimaad Ibrahim Maxamed Cabdi Waaber telefishinka Soomaali News Muqdisho daawadeel gudahan waxaan ta ku soo afmeeraya waraxbay dunidii daafaha caanabka inaga soo gaaray inta markaa markay ku kulmi doona wabaahdi Soomaali News isku duubana sida ay nabadgelyo